xeerkan dhowr goob buyna soo mar oo hore doodo badan waatay ka dhasheen watii hadda la celiyey oo hadda waxaan u malaynayaa waqaaftaa wasaaradda waqaaftaa keentay oo isku soo dibagiday shareecaddana waa la soo waafajiy. Waxaan filayaa haddii si kasta wax looga doodo mar walba wax la raacaya wixii shareecadda, laakiin in lays toos toosiyo oo wixii ka yara khaldan la saxo waa muhiim. Haddii aan kusoo dhawaado ujeedooyinka xeerka, in badan baan eegeegay, si badan baan u eegay, wax badan difran weyn baa u dhexeeya kii hore iyo isaga. Markaa si fiican bay ugu soo fadhiisiyeen, daraasad fiican oo qiimaysan bay ku soo fadhiisiyeen. Markaa waxaan filayaa mar haddii si fiican loo qeexay, kolley anigu meelo badan baan ka soo eegay, in badan baan ka fiirsaday, laakiin haddaan u gudagalo ujeedooyinka xeerka, ujeedooyinka xeerkan waxay yihiin kuwa soo socda: in la daadejiyo xeer waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, mabaadiida guud ee cadaaladda, qiimka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Si fiican qodobkaas waan taageersanaa. In la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo khasab iyo jujuubku timaada, iyo fal dembiyeedyada kale ee la xidhiidha. In la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan qofka dumarka. In laga hortago isla markaana la joojiyo faafinta sinada, waa sax taasna. Runtii aada iyo aada baan u eegay, waana si fiican saa looga soo shaqeeyey. Shareecadeena way waafaqsan tahay. Waxaan oran lahaa sidiisaaba ha lagu ansixiyo, maadaama wixii qeexan yihiin oo si fiican oo sharciga diinta Islaamkana ku qeexan yihiin. Laakiin qodob kale, xeerar kale oo muhiima baa jira. Oo hadda waxaa jira dhowr xeer oo dastuurka ku qoran oo leeyahay xeer baa qeexaya, weli ma dhicin guddi soo jeedisay ama keentay xeerka. Marka waxaan jeclaan lahaa xeerar badan oo hadda dalka faa'iido ugu jirto baa jira, oo hadda baahi badan loo qabo. Matalan, dhaqaalaha dalka maanta meeshu maraya waan ka dheregsannahay. Xeerarkii lagu soo kabi lahaana innagaa gacanta ku hayna, ilaa haddana meelay ku sugan yihiin lama hayo. Markaa in guddi loo saaro xeerarka muhiimka uu shugudoonka iyo guddidu ka tashadaan baa muhiima. Xeerkanna waxaan ku soo ururinayaa in sidiisa lagu ansixiyo. Wabillaahi tawfiiq. Salaamu calaykum.